سيقود مقالة مقدشو يقارهان قارهان مقالة عاصمة مقدشو يقود هان دل كوردن مجران واحد عدوين كرايسيس أما حسرد أو ما أنت يدل كتاعن مجران ولا مارين كري وعي سيدا سوكل مجران أو رفع فا أو أنه هيدا هشقلا كله كله كوردا شقيني أو كوساب صندل كوردن أو أيه قال مارين كري وعي له ينجح يه سيدا كله حالة دا أمان يدل كوا أي ولكن تهاي ولو يجرين عدوين من الدرة وضعي كواصلة سيدي اللي قالت عالي كري أنتي واجباتك عيد في كجودن كرين وايك جودتين. سجود مركان أسبوع مانتي دريا غضو هو قميص تا أنه كل كنوا لجمعه لغصب لابا لبدي فبراير لبا كنا فري لباتن. دعوين ك ذلك كنا عي وحيك ليهين. دليل ستو صح ودعي و أفر دلقة وسيابك الدول ودعي قاركود كما يهين قاركود ما يخوارج تجيستي. داوعة أسبوعي اللي صعود في أي سببين شلالك أما داوعيدا كانت أي سببين واتضبئي اللي بعطن داوعة داوعيدا سي انتو دبضا وحاة سببين شلال انتا كسو هرتين وحاة سببين قرح كان عاي سوق بكارها وقوبيه قناعسيقا إلكترونيكيسكا يخوارشتو كبار تارقد قريستي قناعسيطة سومالية وحبكة قلبسانين يقو قفا إليستي إن أي سيقر سوديا ودومال كسو ديغان نغار قرحيا halkaan lagu dhibaatay shacab Soomaaliyeed oo waxba ka galabsan qawaarijta ee guud ahaan shilalka ka dhacay ee dalka gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho waa 18 case oo shil ah oo dhamaantood ay ku lug leeyihiin gaadiid iyo mooto bajaj kuwaas oo isugu jira qasaaraha guud la wadaaga ee dhaawacyada shilalkaas ay geysteen ee guud ahaan wixii dalka ka dhacay waxa shil ah oo dalka ka dhacay intaan ognahay waa 9 ku lug leh 9 gaadiid ah oo isugu jira ee gaadiidka nuxuusa kala duwan gaadiidka waaweyn gaadiidka raaxada iyo mooto bajaj la isticmaalay pampano waxa ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho iyo xitaa gobolada dalka hal ee pampo gacmeed ah gacanta laga tuuray ee laba bam gacmeed ah oo gacanta laga tuuray qarax waxa ka dhacay laba qarax ah oo mid yahay ki bakaara ka dhacay oo isxigay iyo mid kale oo ka dhacay degmooyinka caasimadda Muqdisho iyo dafaha ee gobolka Banaadir dibashada guud ahaan asbuucii la soo dhaafay ka dhacday siyaabo kala duwan u dhacday waa ila 15 dibasho ah oo dhamaantood isugu jira falalka aan ku soo sheegnay ee gubashada ama dabka xaaladaha ay sababeen ee kiisaska dabka ah ee ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho waa ila 5 kiis oo dab ah israsaasayn siyaabo kala duwan u dhacdana waxay ku dhacday ee 2 kiis oo israsaasayn ah qoysas ayaa maanta waxaa ka warhaysa inay soo badayeen ee qoys haasas dumar ama haaskii ninkii gabadha qabay uu dhibaateeyay sidakii ka dhacay gabadha lagu gubay degmada Keeley sida nin haaskiisu ay ku tooriyeysay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose sidoo kale to degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ninkii haaskiisa ku dilay sidaas ilaa maantay dhacdada ugu dambeysay ayaa saaso kale to ربط كرباع أنا هين أو يهاي إن كل إنتي والوايد إني حاس كيس لكن واحد أم بارست سوق لي دونا مركا قويسس كاسي كيسس كان هين أو إلا أفرتاس كيس أو قويسس حالا لا حريرة أو دعي سيدو كلا توحى سوشيال ميديا ها يا ما هندم بكسو بدني جي فلان أنشحوا معه أو أيدنا أي كهر قلين عيد من أمانك وحاج عن تلو قولي جي دت كوحة أو دمرها أو أبا بالله أو نين أي كل يحكو يدين ينتقفتي awradii si xawiyo banaa ka soo dhigay ayagana ciidamada amaanku waxay u xireen dumarkii falka ku kacay iyo dadkii kale oo ku reed lahaa ayagana maxkamadda wadoole ayaa lagu simay kiisaska inta badan dabka ah waxa dhaliyay koronto intooda badan kuwa kale oo dab iska caadi ah ay dhaliyeen wuu jiraa kiisaskaas wada furan dhamaantood waxa ku socota Paris sida kuwii hore tan waxaan urgeyn doonaa maxkamadda wadoole walaw in yaro ka dhiman aan la geeyin la laba kiisa la geeyin saddexda kiiso kale oo maxkamadda wadoole ayaa lagu simay hawlgallo waxa asbuucii la soo dhaafay magaalada caasimadda Muqdisho gobolada dalka ka dhacay oo booliska dowladda xubnaha ka dowladda federaalka iyo booliska federaalka ah ay ka qayb qaateen ilaa 47 hawlgal oo siyaabo kala duwan uga dhacay xilliyo kala duwan dhacay ujeedaduna waa ahayd in lagu xaqiijiyo amniga magaalada caasimadda ee gobolada dalka sidaas oo kale to wiil yar oo saqiir oo 3 jir ah ayaa goob caruurta wax lagu baro macallinkii gacanta ku hayay uu ku xiray cunugaas wuxuu ku xirnaa muddo 6 saacadood ah waalidku ka wareeynin macallinkuna sidii la sheegay isagana uu ku andacooday uusan ka wareeynin hase yeelatay ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan saliga booliska degmada Xamar Shajab oo ashtakadaas la soo gaarsiiyay gurmad loo fidiyay cunugaas lagu soo badbaadiyay
kaasina wuxuu ahaa dhacdo kale oo ka dhacday dhac siyaabo kale duwan waxa ka dhacay afar kiis oo dhac ah tuuna shabaab hawlgalada la sameeyay waxa lagu soo qabtay ilaa 10 noocyo kala duwan ee qawaarijta hawlgalada ciidanka booliska Soomaaliyeed haday ahaan lahayd qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir hoggaanka baarista dambiyada CID oo iyadu xil saaran la dagaalanka qawaarijta iyo baaristooda kiisaska noocaas ah dhamaantood tallaabooyin laga wada qaaday qawaarijta kiisaskaas ayaa gacanta lagu soo dhigay waxa ugu muhiimsan in gacanta lagu soo dhigay dhagar qabayaal ka tirsanaa qawaarijta oo ayagu dil u geysay degmada Dharkeenley qof nabadoon ahaa iyo sarkaal booliiska oo isla socday faltankii dhaxmaray sarkaalka iyo nabadoonka iyo qofka qawaarijta ah ayaa midka qawaarijta ku dhaawacmay dhaawaciisa ayaa ciidamada amniga ku baxeen gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisiga militaar oo gacan siinaya ama xoojinaya amniga caasimadda waxa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii falkaa geystay isagoo dhaawac ah isagana maxkamadda awoodda u lahayn ku sinnay wuxuu gacanta ugu jiraa hay'adaha amniga intaas waxay ahaayeen guud ahaan kiisaskii ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho iyo gobolada dalka waxaa xusid mudan oo si gaar ah aan rabnaa inaan dul istaagno inay socdaan hawlgallo saf ballaaran oo ciidamada booliiska dowladda xubnaha ah dowladda federaalka ah iyo booliiska federaalka ah ay ka sameynayeen gobolada iyo degmooyinka dalka kaasoo lagu xaqiijinayo amniga muwaadiniinta iyo xasiloonida in lagu soo dabaalo adeega jamhuuriyadda oo dhan walaa inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan hawlgallo saf ballaaran ah oo lagu la dagaalamayo qawaarijta sidoo kale sugidda amniga waxaa wada hay'adaha amniga oo ciidanka booliisku ugu horeeyo waxaad la socotaan in eedaysanay Sayid Cali Macalin Daawud gacanta lagu soo dhigay isaga oo maxay ahayd baxsad ka ah goobtii falka uu ka geystay oo gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis ciidamada amniga gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si dhow ula socday dhacdada iyo sidii ku dhacday ayay u suurto gashay in xiriir wanaagsan la yeesho dadka deegaanka gaar ahaan dadkii ka agdhowaa goobihii la rumaysnaa inuu ku dhuumaalaysanayo eedaysana Sayid Cali ciidamada amniga gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hawlgalkaas in muddo aad daba socday wuxuuna ku soo dhamaaday in ciidamada amniga ay iska kaashadaan kadibna gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha oo isagaba maxkamadeyntiisii ay bilaabatay si cadaalada loo soo marsiiyo hase yeeshee goorta ku habboonaanta in hay'adaha amniga shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono iyo garsoorka la marsiin doono shacabka loo soo bandhigi doono waxaan rabaa galabta in halka ka muujiyo 8 February 2024 in intii hawlgalkaas uu socday lagu soo qabanayay eedaysana Sayid Cali in shacab Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ka damqaday sida gabadha muwaadinada ah loo gubay iyo dhibka la gaarsiiyay ay qayb weyn ka qaateen soo qabashadiisii iyagoo maxay ahayd si hufan ula soo xariiraya ciidanka booliiska Soomaaliyeed taasoo horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedaysana Sayid Cali ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaaday in abaalmarin lagu doonsiin doono dadkii qaybta ka ahaa ama horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedaysana Sayid Cali sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa inta galabta ah ayaa lagu wareejin doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaybta ka noqday gacan ku dhigista eedaysanahaas abaalmarintii ciidanku ballan qaaday hase yeeshee waxaan uma soo bandhigi doono si guud uma soo bandhigi doono cadadka lagu abaalmariyey iyo magacyadooda iyo tasiila faahfaahintooda ma soo bandhigi doono laakiin waxaan ummadda u sheegaynaa in lagu abaalmariyey oo ayna tahay dhacdo aad u wanaagsan weligeen haday soo dhici jirto shacabka Soomaaliyeed mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada ammaanka iyo hirgelinta shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaal degmada Kaaraan israsaasayn kooban oo dhexmartay dad lagu eedeynayay in ay muqaadaraad ka ganacsadaan iyo ciidamo kale ayaa ka dhacay waxaa sidaas oo kale aad maqasheen ku dhaawacmay talixigeenkii saldhigga booliiska degmada Kaaraan hase yeeshee waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii iyo muqaadaraadkii lagu eedeynayay ku ganacsanayay gacanta lagu soo dhigay waxaa xusid mudan in social mediaha marin habaabin badan uu sameeyey oo dad badan oo social media ka mid ah ay wax ka qoreen kana dhigeen in falka uu ku lug lahaa xildhibaan xaadole waxaan cadeynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuusan ku lug lahayn xildhibaanka aysana ahayn gurigiisana ahayn isagana aysan la xiriirin laakiin burcadii la eryanayo ayagu hubaysnaa galeen soonka guriga xildhibaan xaadole hase yeeshee xildhibaanku si wanaagsan oo sharaf badan uu ciidanka booliiska ugu soo simay gacanta eedaysanayaasha eedaysanayaashuna waxay ku jiraan gacan cadaaladeed waxaana socota iyaga iyo exhibitkoodii waxaana socota baaristoodii si uu dhaqsiyaha badan ayaan ayagana maxkamadda awoodda u leh ku wareejin doonaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumaray
نلوشه هذا دقاله بريمير والد.